xilli uu sii kordhayo loolanka doorashada madaxtinimada Soomaaliya loogu jiro laguna sii dhow yahay barnaamijka xulashada xubnaha doorashada dadban ku imaanaya ayaa musharaxiinta saameynta ku leh hanaanka siyaasaddu ay bilaabeen inay dibadda u baxaan si ay taageero dhaqaale iyo mid siyaasadeedba uga helaan doorashada qorshahooda ku wajahan hanashada fiila Soomaaliya. madaxweyne Farmaajo oo mar kale ka shaqeynaya qorshaha dib u doorashadiisa ayaa booqasho uga bilaabatay dalka Qatar. waa markii labaad tan iyo bishii November uu halkaasi tago. ra'iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Deni oo isna musharax u ah fiila Soomaaliya ayaa ka soo laabtay toddobaadyo ka hor Imaaraadka Carabta. ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre Geedi oo musharax madaxweyne ah ayaa labadii toddobaad ee la soo dhaafay ka maqnaa Soomaaliya isagoo ku jiray loolankiisa doorashada. dhammaan socdaaladani waa kuwa siyaasadeed oo ku wajahan sidii dhinac kasta u heli lahaa taageerada uu u baahan yahay xilligan. si weyn indhaha ayaa loogu hayaa soo bixidda mudanayaasha golaha shacabka oo hadda ay ka dhiman tahay wax ka yar 40 mudane baarlamaan. haddana la sii ogyahayba sida dhinacyadu codadka ay u kala haysan karaan iyo sida loo maalgeliyeyba. labada dowladeed oo Carbeed ayaa saameyn ku leh arrimaha doorashada Soomaaliya. sida la ogyahay waa Qatar iyo Imaaraadka Carabta. waxaa la xaqiiqsan yahay in labadii doorasho ee kala dhacay 2012 iyo 2017 ay ahaayeen geed fadhiga dhaqaale ee ay musharaxiinta qaarkood xoogga saarayeen. Qatar waxaa la rumaysan yahay inay weli tahay awoodda xooggan ee saameynta ku yeelanaysa doorashada Soomaaliya. dad badan ayaana durba u celinaya xasuustooda ku wajahan in Qatar oo labadii doorasho ee hore kaga guuleysatay Imaaraadka ay hadda gudaha ku jirto oo saameyn ka badan taas ay ku leedahay waqtigan madaxda dowlad goboleedyada ilaa fiila Soomaaliya. dhaqaale ahaan way ka gacan furan tahay Imaaraadka ayaa la rumaysan yahay Dooxa. safarka cusub ee Farmaajo ku tagay Qatar ayaa ka dhigan in Dooxa lagu qanciyo dib u dhiskiisa. haddii sida la rumaysan yahay ay Qatar taageero buuxa siiso Farmaajo waxay ka dhignaanaysaa inay sii kordhinayso rajadiisa ku aadan in mar kale dib loo doorto iyadoo ay weliba jiraan caqabado badan oo ku wajahan arrimaha doorashooyinka oo ay ka mid tahay in aan weli Soomaaliya laga arag madaxweyne 2 jeer la doorto. taas oo kooxda ololaha ee madaxweyne Farmaajo ay sheegayaan inay hadda qorayaan casharkaasi. sida ay marar badan sheegeen mucaaradka fiila Soomaaliya, Qatar waxa ay taageero xooggan siisay 5 sano ee la soo dhaafay Farmaajo, taas oo ay ku jirto mid la xiriirta siyaasadda oo ay dowladaha waaweyn ee dunida ku qancisay aragtideeda. Imaaraadku meertadan doorashada waxa ay doonaysaa inay saameyn xooggan ku yeelato oo ka duwan kuwii hore. inkastoo jihada iyo dhabaha ay hadda hayaan Imaaraadku uusan waxba ka duwanayn kuwii ay hore u qaadeen labadii doorasho ee la soo dhaafay, waliba xilligaasi waxay saameyntoodu ahayd mid gudaha taallay. ha yeeshee hadda labadii sano ee la soo dhaafay ma wanaagsaneen xiriirkooda diblomaasiyadeed ee Soomaaliya. hardanka dowladaha Carbeed iyo sida ay dhinacyada siyaasiyiinta Soomaalidu u doonayaan dhaqaale ay ku gaaraan kursiga ugu sarreeya dalka ayaa ah mid weli ishareer socda. toddobaadyada nagu soo wajahan waxaa kala caddaan doonta mowqifyada xagga dabaysho ay wajihi doonto ee dhinacyada. sidaasoo kalena dowladaha Carbeed iyo loolankoodu waa uu sii taagan yahay. ujeedada ugu weyn ee dowladahan ay dhaqaalaha ugu bixinayaan doorashada Soomaaliya waa inay helaan madax fulisa danahooda oo si weyn ugu taageerta mowqifyadooda kala duwan ee ay ka leeyihiin waxa ka socda gobolka Bariga Dhexe. laakiin Soomaaliya markasta waxa ay u dabran tahay dhibaatooyinka kala duwan ee ka soo gaaraya ama uga imaanaya soo waaridida dowladaha Carbeed. ma jeceshahay inaad barato Qur'aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? ugu kaalay markaska Nuurayn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur'aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. wixii faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.